بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إدل كيمبا ملك استوى جوكتان ومركلة يو أيرو تي في يو برنامج كني إنوغا براتين لما قعب حي جبوتي مانتا وأنو حسو قادونا لقنك نقالها يسياسة جمهورية جبوتي. برنامج كا مانتا وحا يغو مرتيا كابتن عمر علي حسن وكاترسنا سراكيشا أما madaxda sare sare ee ciidamada xooga dalka jamhuuriyadda Djibouti kana mid aha aasaasiyashii ciidamada kumandooska loo yaqaan bir umar wuxuu in badan ka soo shaqeeyay saaru sheegney Soomaaliya oo uu howlo badan ka soo qabtay halkaan uu kaga warramay barnaamijka maanta waxaanu ka hadli doonaa dhowr arrimood oo muhiim ah kapteen umar ku soo noo mar kale Aero TV assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waan wada salaamayaa dadka oo dhan ee barnaamijka daawanaya waad ku mahadsantahay Aero TV saad igu soo dhaweysay waana kugu hambalyeynayaa interview-gii ugu dambeeyay dad fara badan baa daawaday ilaa 3,000 oo views waan ku hambalyeynayaa marka aad iyo aad baad u mahadsantahay sidoo kale adiguna waan ku hambalyeynaynaa waa yahay waxaan doonayaa inaan ku bilaabo su'aashayda mudane waxa jira ururada midoobay ee la yiraahdo CTD oo adigu aad ka tirsan tahay oo aad qayb libaaxna aad ku leedahay dadkuna inta badan ay maqlaan bal waxaan doonaynaa urur CTD wixii intii ay jireen ay qabteen ay dalka Djibouti iyo dadkiisa ay u qabteen ina anaga iyo daawadayaasha nala wadaagti soo dhawaa mar kale waad ku mahadsan tahay saad sheegtay ilaahay baan ugu waafijiyey adiga arkaya calaamadani dadku waxa weeyaan waa calaamadii CTD-ga weeyaan waxa weeyaan charte pour une transition démocratique waxay ka dhigan tahay waa waxa caawin doona kala guurka waa waraaqado iyo xeerar lasla dhigay kadib mucaaradka oo dhan loo yeeray iyo qofkii dee doonaya isbeddel Djibouti inuu ka dhaco amba qofkii doonay inuu ka qayb galo ilaahay wuxuu nagu waafijiyey inaan xisbiyaal siyaasiya fara badan ka qayb galeen waxaa ka mid ah fruidka ka mid ah ARD-ga ka mid ah FPC-ga ka mid ah UDG-ga ka mid ah marka waxa weeyaan iyo dad mas-uuliyiin iyo dad la garanayo oo halgamaya rag iyo dumarba ay ku jiraan ayaa saxeexay ma aragtay shartiga uu yahay ma aragtay qaanuun dastuuri oo kale oo caawin doona dastuurka Djibouti uu bedelay Ismaaciil Cumar Geele ee fudaydin doona kala guurka marka waa iskugu wada tagnay waxay naga qaadatay bilooyin fara badan bay naga qaadatay alxamdulilah waan soo saarnay markii aan soo saarnay waan iclaaminay caalamka oo dhan baan u iclaaminay alxamdulilah France 24 way ka hadashay RFE way ka hadashay halkan magaalada Minneapolis aan joogo ABC-daa ka hadashay ABC News oo Minneapolis ayaa ka hadashay marka Capitol-kan ku sameynay bay ahayd maantana saad u arkisiin kamerada haddaad furi karisid waxa weeyaan halkan saad u arkisiin waan xeer gelinay Faransiiska imika ayaa lagu maaragtay diiwaan geliyey CTD-ga oo ah urur marka hadafkiisa uu yahay in xuquuqa insaanka horumariyo dimuqraadiyadda maaragtay iyo horumarka dhaqaale iyo bulsho Djibouti gudaheega waa Faransiis bay ku qoran tahay marka talabaadna hadafka kale ee ururkan waxa weeyaan inuu diyaariyo kala guur hadduu yimaado sida maaragtay loogu dhilin lahaa jamhuuriyad jadiida waa ka waa wixii Faransiisku ku qoran marka shaqada oo dhan ee CTD-ga qabato CTD Djibouti page Facebook gaba laga la socon karaa waxqabadkeena oo dhan imika masalan toddobaadkan waxa soo dhignay bay ahayd Ottawa waxa ka dhici doonaa bishan September 24-keega xasuuqii maaragtay loo geystay gadabursiga beesha gadabursiga Djibouti
iyo wixii deema aragtay in Djibouti ka socdo xagga ma ka wadnaa halkan waxa weeyaan madarkasiin waa nin kamida madaxda CTD-ga oo laga wareystay Bel Africa TV oo laga wareystay marka waxa weeyaan alxamdulillaah rabbil caalamiin wax aad iyo aad u farabadan bay CTD-ga qabatay ninkii doonayo page-ka uu tagaya waa page Facebook wixii oo dhan aan qabanay halkaabay ma aragtay la soo dhiga haddii ay noqoto bulshada waxaan u qabanay iminka ugu dambeyn waxaan caawinay sanadkii labaad waxaan caawinay dadkii xukuumadda Djibouti si xaqdarra ay ku laysay ee qowmiyadda Afarid Waraabeley ayaan ku caawinay 20 qoys sanadkii hore iyo sanadkanba marka halkaa waxaa noo joogaa ARD-ga baa noo joogaa iyo dadka naga mid ah ICT-ga Djibouti bay noo joogaan oo iyaga ma aragtay gudoonsiiyay page-ka ayay taalaa website-na waa leenahay CTD Djibouti website baan leenahay haddii la garaaco CTD Djibouti kufura kamerada ha marka kamerada ayaan dadka ku siin doonaa waxa weeyaan haddii dadku ay tagaan website-na waan leenahay website-ka waxa weeyaan kameraga website-ka saad u arkisiin waa CTD Djibouti weeyaan wani muuqataan waaya waa website-ka ctdjibouti.org weeyaan marka halkani wixii oo dhan ee ka soo baxa war saxaafadeeda amba wixii aan qabanay shaartigii maalintii la sameeyey communique-gii la sameeyey CTD-ga waxay qabato halkan bay taalaa communique de presse hadaad ku jeedid shaartigii halkani waxaad arkaysaa videoga Good afternoon, everybody. Thank you guys for coming here. Marka halkani waa markii aan ku sameeyay Minneapolis oo soo bandhignay CTD-ga shaartigii halkana journaalka ayaan ka soo baxnay journaalkii Mareykanka ee la yiraahdo Twin City ee la yiraahdo marka halkani waa ka way qoreen inaan soo saarnay shaartigan oo ka hadlaysa arrimaha Djibouti ka socda iyo dictatornimada ka jirta marka wax badan ma la qabtay kamera iska baxtin karaysaa way waan inoo baxtinaa ku soco marka waxaan sameeyna kadib shaqada qabanay dadkiina waan u macneynay TV kastan ka hadalnay halkana dhowr jeer baad ku macsuuntay madaxda oo dadkii u macneeyay af walbana waan ku macneynay hadafkeena hadii jeerna waxaan ku dhawaaqnay qof kastoo reer Djiboutiya baaqna waxaan u dirnay hadii jeer mucaaradka xisbiyaasha inay imaadiin oo in la fadhiistaan wax ku soo biiriyaan na dhaliiliyaan laakiinse taasi su-aashaasi jawaabtu waxay noqon doontaa su-aasha soo socota marka waxaan ku qabanaynaa Belgika anniversary-gii ugu horreeyey oo dadkii oo dhan isku keenay ee CTD-ga halkana waxa ku soo bandhignay barnaamijka siyaasadeed barnaamijka siyaasadeed xaggaa waan soo dhignay oo dadkii dee mas-uulka ka ahaa ee ururka ku jiray qof walba uu soo bandhigay halkii hadday noqoto dhaqaalaha caafimaadka amniga difaaca waxbarashada waxaas oo dhan waa soo bandhigay wayahay runtii arrimaha aad ka hadashay marka laga yimaado Djibouti dowlad baa ka jirta aad u xoog badan idinkuna aad mucaarad ku tihiin marka ma waxaan leedahay CTD waxay awood u leedahay in ay Djibouti ama caasimadda Djibouti gudaheeda ay ka howlgasho oo adinka aragtidiina iyo falsafadiina halkaasi ay howlo ka socdaan ma sidaasaa sida aad ina leedahay CTD waxay ka mid tahay horta oromayo CTD keligeed
جبوتي بي ماركتي ودا قبصاني قعان قراتي كل جيد ماركتي اسمار دقضو لكن سيتي دي ما توحي تهي ان أرركا آد يا آد ديكتاتيورة دا جبوتي كجرتا آد يا دوغا عبصاني سو مادام وحلا يمادين لبس أنا قديه هو روح عنكو قبلني إيش هم علينا وح قبلنا إنه وح سياسة وقرعة ماها بلشدينا ونعاودنا وح عنكو عاون كرنا ذات كي وقرب جوكسنا إنه إمك برخد عبد الوهاب علي عدم ذات كيسة سدوا حبس جو قليلا ما تا أنك عنتو كهينا حاس كيسة يا أولاد ديسة إن وحي إن خرج كبحي ذات كيسة دفاعي أنك بحني بيتيشن بان أسميني ان دور جير او لو بنان بحي marka waxa weeyaan waxa ku qasbaysaa dawladda inayna ninka kharijin fuad yusuf ali waa sida weeyaan waxaan anigu horey en career-keygi baan u horey shaqadeedii baan u horey maashi aan ka joogay baan u horey marka waxa weeyaan waxaan anagu qabanayno hadal uun maaha moogtaan waa wax la taaban karayo siyaasadna waa marketing weeyaan dadka weynaad siyaasadda dadka aad qanciisid ويا ديغا ان وحي كميت هاي مفاتيح دا فوري دونتو انا عداله له هلو انا لسكيريو مارتي اسماعيل عمر جيل ايي كم واحد وي هي ادم ما ستا وان كسي غد بيدونا اسلا سؤالشاسي سؤالو لو او ددكو انت بدن اي يعني اي واخ اسكا ويدينيان ايان دونينا كويديو وحا جيرو اولورا كاله او معارض اه او اي هوغاميان شخصيات غوني غوني وسودا ururadaasi waxay sheegeen inay yihiin kuwa iyagana lidka ku ah xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Ismaaciil Omar Geelda ururadaasi way badan yihiin rag badan oo reer Jabuuti ahna hoggaanka uu ah ururadaasi marka koowaad idinku maxaad ku kala duwan tihiin koow iyagu se qudhooda maxay u qabteen dalka iyo dadka Jabuuti waanse bal ragga hoggaaminaya yaa kamida wayahay waxa weeyaan siyaasadu een ayma siyaasadu waxa weeyaan waa dhaliil wala is dhaliila dhaliil markay maadana wixii de wala fix gareya wala hagaajiya waxaan ku kala duwanahay anaku waxaan noo marxaatiya adigana marxaati baan noo tahay waxa halkan dhowr jeer aad ka macsuuntay siteedeega meelo farabadan laga macsuumay waxaan ka kala duwanahay anaku had iyo jeer baaq baan u dirnay inaan wax isla qabanno inaan gacanta isku geyno inaan ma aragtay oo waan magacaabnay xitaa xisbiyaasha han noqoto MRD han noqoto en RAD han noqoto model ma darkaysa laakiinse wax jawaab nooga yimiday ma jirto iyakuna haday hadlaan bulaha bulshada soo joogsadaan sidii kama ba hadlaan ogtahay marka waxa weeyaan aniguna waxaan hubaa kaligood inayna waxba bedeli kareen كل جينا نكونا وحبد ما حبب بدل كرنا لكيسة أركيني شغلين دي وقت جاير كوان وحنا وجب باقيا الردة كله إن هذه جار إمادين أنا سلوا ده شقين مر كانوا حركة وحنا كيف فهمي اللي بدأ السنة إم كان كجرو هل جنكا إن رج قاركود ودليل ويان إسكوتان برنامج دونين كرسي قاون كوب الدلان إسماعيل عمر جيلي لكن سيستم كا واسلح حقي ويا وروك لبا جرا يكو وحويان او توس لا شقيا لو قلتهم يا توس ولا شقيان ان حال الحكومه الجيبوتي صدن سنادود هديات واحد كو قبان ويدي ده وحي كدغنت هي دبا جرت دمش هديات صدن سنادود الله دي حزب يبان هي هدنا واحد كبدلي كري وين دي وانا دي بسكون نقطتي marka waxa weeyaan in shaqooyin fiican oo kale qabtan way jirtaa halkan waxaan ka hanbalaynaa maxalan LVD ga maadaama deenku adigu aad haysatid Aero TV anigu Jabuushan TV LVD ga iyagu waxay soo bandhigaan in wixii Jabuuti ka dhacay soo bandhigaan inkastoo de xisbi ay ku xireen yihiin hadda wixii raadin xisbigi waa ka goonay laakiin ragga de maamula xisbiga MRD ba ka yihiin adigu waxa weeyaan in dhig ma لكن سي واحد بقى قبتن وهم ما ديبي توسين وحي كده برنامج سيستم ويا هذا رالي هذا رالي وحدونا يا هلك عتري
madaxweyne Ismaaciil inay bedelaan bay doonayaan, laakiin systemka ma doonayaan. Bal halka ay noo iftiimin maxay tahay aragtida aad halkaa ka qabto? Anigu markhaati baan ka ahay, ilaahay ma aragtina markhaati uu ka yahay, ilaahayna wuu ogahay. Labadaa sanood markaan bilaabnay CTD-da, xitaa madaxda ka mid ah guddiga ee la yiraahdo direktuarka ee CTD-ga, ninka ma aragtay dee xalka siyaasadda ku raagay dee ma aragtay caaqilka ah ee halgamaaga Maxamed Kadha Camiyad xaggan adiguba maxaalaad kusoo dhaweysay, wuxuu isagu heer gaari inuu yiraahdo nin madax oo la magacaabay ma jirayso, giddigeena isku wada mid baa nahay, xisbi walba waxaa laga qaadi doonaa madaxa xisbiga, oo waxaan samaynaa markaa wax la yiraahdo directoire, waxay ka dhigan tahay hoggaanka, halkaabuu qaraar ka soo bixi doonaa. Heerkaabuu gaaray inuu yiraahdo haddii kale dadku xeeran doonaan ninkaaba meesha iska xukum. Sidaasi haddana jawaab waan ka weynay. Jabuuti dadkeena way loo joogaan, dadka xisbiyaasha CTD-ga ku jira ee Jabuuti ka howlgala, Jabuuti way joogaan, wayna ka banaan baxaan. Laakiin arxiba markuu ka banaan baxo ARD-ga, dee MRD-ga hadduu ka banaan baxo Balbala, Raad hadduu ka banaan baxo Kartisiis, hadda dowladda waa loo baahayaa, maad fahmaysaa? Laakiin meesha waxaa jira waxaa la diidayaa in aan laisku yimaado. Nin walba wuxuu leeyahay anaa amiir buu leeyahay. CTD-ga ma leh anaa amiir ilaa maanta. Marka waxa weyaan ummaddu waa inay sidaas u ogaato. Tan labaad waxa weeyaan markay dagaalada ka dhex dhaceen afarta iyo ciisaha Ethiopia, arrinkaa waa muhiim weeyaan. CTD-ga waxay soo dhigtay bulaha bulshada, qaraar bay soo saartay warbixin saxaafadeed, waxay tiri labada walaal ee jaarka ah ee Jabuutinana ku nool ee dhaqan iyo diin isla wadaaga si degdeg ah loo dhexgalo. Baaqa waxaan u dirnay federaalka Ethiopia, baaqa waxaan u dirnay mucaaradka oo dhan, iyo baaqa waxaan u dirnay dadka reer Jabuuti inayna fidnada halkaasi inaan la keenin. Maxaa dhacay dee? Waxaa dhacay in wasiirkii aan sidaan ii sheegayey ee maaliyadda ee Jabuuti inuu faragelin ku sameeyo wixii xaggaa ka dhacay. Dadkii Baasha Ciise ayaa la xasuuqay buu yiri, magaca uu ku magacaabay Garba Ciise meesha waxaa la yirahdaa Gadaamaytu, waa magaca officialka weeyaan ee degmada. Xukuumad la yirahdo Ethiopiana meesha oo adduweynaha oo dhan ay aqoonsiyeen ilaa maanta aan joogno ayaa ka jirta. Waxaa ku daba xigay inaa dadkii mucaaradka ee reer Jabuuti halkay neutral ka noqon lahaayeen dhexdhexaad inay yiraahdaan isla markiiba meesha xasuuq baa ka dhacay, inay yiraahdaan meesha Garba Ciise la yiraahda. Markaa maxaa dhacay? Xitaa rag CTD-ga ku jiray inay yiraahdeen annagu maadaama aad oran weydeen xasuuq baa dhacay oo waa laga gardaran yahay oo magaalada laga qaatay, maadaama aad oran weydeen anugu de Ciise ka dhashay waa naga baxay. Markaa see doonaysa inaad dee Jabuuti wax u qabatid. Haddii aad faragelinaysid oo si qabyaaladaysan aad u faragelisid halkaasi anagu, laakiin waxa weeyaan waxaanuun reeray maadaama xitaa CTD-ga Cafar iyo Ciise iyo Carabiya Gadabursi wax kasta ku jiraan, annagu dhexdhexaad baan noqonaynaa. Waxaan oranaynaa war ha la kala gaaro, waa walaalo oo ha la qaboojiyo, Jabuutina ha laga ilaaliyo. Maxay sababtay inay farageliyaan mucaaradiintii Jabuuti ee Baasha Ciise ka dhashay? Waxay sababtay inaa dad lagu xasuuqo waraabeley Facebook live baa lagu daawday. Marka maanta Jabuuti xaaladeeda waan ka hadli doonaa dee. Waa yahay. Waxaan u imanaynaa qodobka saddexaad. Runtii qodobkan waxa uu ka hadlayaa cadaalad darro gaamurtay ama soo jirtay ama soo jiitamaysay 50 sano lasoo dhaafayba. Cadaalad darradan qoomiyadaha Jabuuti ayaa qaba oo ka hadlaya, yeeyihiin qoomiyadahaasi cadaalad darrada ka hadlaya sidayse usii kala daran yihiin? Adigoo raaliya, su-aashii iminkaan ku jirnay ayaan kusoo yar noqono video yar oo hal daqiiqaan ku tusinay. Kusoo. Waxaan sameeyey baaritaan
سان شيغيي وها وين قفكو قبريكا كلجي بكو دادعيا موقتي كفن عاد كلجي بكو دادعيسا لبدو انو هو اسكو كيميد ويان عفر يا عيسى دد بيرادو رير معويدي ان وا ددكيسي ود مايا انو ان فؤاد يوسف علي رير معويدي ما واولالكي هادنا 20 سنه وحا غاو دغ ما تنو غرب جوغا ولي تدوات كن بان عاوني رك باشا عيسى كدشاي هادنا وا رير جيبوتي انو ما كلا سار ددك لكن باريتان بان غري مغا عندن بلبدي كون يي 18 كي مادام اني قسبان انا ان وحك اوغانو arrinka Ethiopia ka dhex jira problemka saade dadka u kala saarno ila laba qof markay isdirran ilaa kitabkiisu wuxuu ku sheegay laba muslim haday isdilan kala dhex gala suratul hujurat ee kulli mid ba gardar ma dhici kara labadu inay gardarnaadaan ma darkaysa way marka ki gardarna waa inaad u sheegtid ka kalena waad inaad tiraadid waa laga gardarna laakiin si hadan nabadayna ku baaqdi marka videoga baaritaanka galay labadii 2018 magacan garbaciis ma bijirin ba way kamaraga furay ha kamaraga wad furtay soomaa Ethiopia dhexdeeda waa ka waxa qoran meesha waa gadaamaytu may ku muqata ya marka wixii xaq waa xaq moogtahay wixii xaq waxa weeyaan waa xaq weeyaan in ilaahay ba abuurtay ibn aadanka qof ma aragtay de nafta ku siiyay ama nafta ka qaaday ma jirto umada oo dhan haday isku ka tagaan inay wax ku yeelan ilaahay ku qoran ma hayo wax ma noqonaysa way walla ma isatay waan dhameeyay intaas way hay su'aashayna saddexaad san barnaamijka gunaanadkiisa aan ugu gaadno ee waxa jira qoomiyado ka tirsanaya cadaalad darro ee muddo aad u dheer soo jiitamisay qoomiyadahaas iyey kaliyihiin sideysa cadaalad darrada ugu sii kala darayeen way hay waxa weeyaan wala iska wada ogyahay Djibouti horta waa la wada dulmayahay de wadiga arkaya maanta aan ragga ku jira xabsiga Fuad Yusuf Cali ba kamida waxa kamida aan Barxad Cabdul Wahab Cali Cudum aan dadkii ku dhintay imka sanadkan Umar Daud Umar ilaa uu xaristo aan oo de isagana reer Djibouti ah Sheikh ba ma waxa kamida aan ninkii yarkii raayay loo ornayay Sheikh Banu Malaya een waxa kamida gadiid jeeladiye marka qoomiyadaha oo dhan way dulmayeen laakiin haddana way kala diran yihiin anigu daafkay ku sheegi maayo in video yar baa haddana xaqan niga tusaya oo macneeyneysa siday u kala diran yihiin way video gaana waxa weyn in haddana ishiday waa wareys yar oo ka dhacay een Kartila TV hal dhigis hal minno ku sheega taliska Ismaaciil Wargale ma talis cadaalada iyo talis banaamura labada talis jira aad iyo aad baa jacayl otwa kuma sheekeyn karo kuma sheegayada maraka kartida TV ee booliska iyo halka ay ka jeedeysay waxa jeedada maraka saas waxaan uga jeedaa horta doorashada qaban karo horta waa xaraan ama jidto kom iska ilowta oo doorasho waxa loo qabanay 300 kun oo nin iya naag iyo caruur waxay doonayaan yaa laga keenay city laga keenay Ethiopia laga keenay Soomaaliya oo waraaqada Djibouti la siiyay
أفرنا منوركيبا لغدري مكا تاس معدالت با عيدان كي جوتو بغولكي وشان إسكاشا قدتي معدالت با بوليس كي جوتو بغولكي وسيزيتا قدتي معدالت با أدمنستراسيون بغولكي قدتي مارت وريادين أبتي أنجل خول لغمو ويا سودان مركا وحا ويان تاسي واتوصالي ويان تصالح ويان شلي حتى واحد نجي سنة يقون يال فربضن وكهل لي أرنكن مركب وحي لي هين حتى جيبوتي وبابي دونتا أي أناليسكو بكويرة دين إلى هاي ما بابي جيبوتي إلى نوح فيديو وإن شاء الله كل حل ولا هل دونا وقصة بيكون عن دونتا وردك على حد دون يتبدل إن لك ينان إن الله وضع فلسطين يعني حل وضع المدة كين مركب إن فيديو جانا فرد aan waxay ka dhacaysay aqoonyaal fara badan bay ahaayeen shalay oo ka hadlay Kartila TV aan dhageysto muujiyo gudeedu laga yaabo inay jigre iyo xaritiga aan mid noqdan jabuuti oo nusan oo la gudbi doonta oo dhulka afarta wuxuu u geli dhulka soo gudbi waxay noqotay oo marka kale waa demokraasi politika isbedeli doonta inay oromiga ay xor noqoto iyada dhici karaysa marka waxa ka dhacaya haddaba Soomaaliya ay soo raacdo Soomaaliya vision Soomaaliya vision waxa weeye haddana annaga ku xilanta hadaan annagu aan marka aan dimuqraasiyada isbedelaya aan ka qayb aan ka noqono oo aan noqono waxa weeye waxaan waan halaynaa Ethiopia la sheegi doona marka waxa kala qayb doonta maareeyta ilaashada Djibouti waa nishaaga ruba nishaaga Djibouti ay assistance ka dib majiri doono sida in ka maanta u jirto majiri doonto dal asal leeyahay ee Soomaaliya leeyahay oo uu dhameeyaan doonto in la jabo waxa kale oo in shaqeeyo jabuuti assistance ka dib majiri doono sida in ka maanta u jirto majiri doonto dal asal leeyahay ee Soomaaliya leeyahay oo uu dhameeyaan doonto in la jabo waxa kale oo in shaqeeyo waarin khatarteeda leh moqti wa arin khatarteeda la wayan waadiga arkaya in ninki go hore wuxuu aha Cabdulla Dabarkale oo la hadlay halkii Kartila TV in inta sidii qofku haduu in han noqdo qof ma aragtay xitaana xisbi haysan oo waxba haysan oo mar mar khadka ka baxa laakiin se waxa wayan wixii de xaqiiqad aad ka heshid qofku inaad soo qaadi wad ma qashay wuxuu yiri qoomiyadaha weydiisay qoomiyada ay ugu daran ee lagu joogsaday ee la dulmay ee dulbarlaar si lagu wado imika Djibouti dhexdeeda waa afarta weyn isaha waa la dulmay oo buluqa lagu laayay gada bursiga iyo kana waa ma aragtay waa la masaafuriyay waa la tortureeyay waa la laayay arabta iyagu siyaasadaba badidood kuma jiraan oo dadkiina farabadnaa reer Djibouti dulkoogii baa la boobay oo magaalada Djibouti dhexdeeda beerahooga xumbuli rag fara badan baa ka qaxay sagaashanadii iyo labadii kun wixii ka dambeeyey laakiin iyagu waxay u badan yihiin dad ma aragtay baayac mushtaray u badan yihiin oo commerce-kooga iska wata afarta laakiise waad afkiisaad ka maqlisay hadda waxay noqotay inuu ciidanku noqdo boqolkiiba sagaashan inuu noqdo qoomiyad qurata maaha beel qurata beeshaasi madaxda oo dhan waxay noqotay jilib inuu noqdo madaxda ciidanka oo dhan waa iska garanaysaa waa rag ka dhashay mamaasanka weeyaan anigu ma cambaareynayo mamaasanka caadiga laakiinse wixii sideedii loo dhigaa moqti marka Cabdulla Dabarkale si fiican buu soo dhigay waxaana dadka la wadaagay saa loo oran kaptanka unba ku awr kacsanaya amba ka soo horjeeda beeshaasi ma yaanu kama soo horjeeda anu waxa ka soo horjeeda dadka oranaya Djibouti way baabacaysaa laano problem ba ka dhacay Ethiopia problem kaasi madama ka dhacay Djibouti na waxa weeyaan waa gubeena ma dhici karo sida Djibouti dad ba ku nool marka waxa fashilmay waa siyaasiinta weyn dadka reer Djibouti waa masakiin iyo video aan la wadaay karayaa amba picture dad reer Djibouti oo beesha ciise ka dhashay oo beelaha kale ka dhashay oo beerka naxamdhulka ku haya gaajo dadku way gaajaysan yihiin maasha waxa fashilmay waxa fidnada wada propaganda wada
waxa weeyaan waa siyaasiyiinta weeyaan siyaasiyiintaasina waxa weeyaan ka dhashay beesha ciise dadkoogii iyakaa ku diray afarta ethiopia way isla noolaayeen barnaamijkeeni hore waan ku dhegaysiiyey odaygii caaqilka ee lahaa afarta si fiican baan ugula nooleen meesha waxaana gubay waa barbaarta city barbaarta cityna waxaa lagu barbaaray xaraska jumhuuriga ee jibuuti colonel maxamed jaamac maxay doonayaan markaa talayskan ee jufada lagu sheego waxay doonayaan ciise cafar inay isdilaan inay isku mashquul isku noqdaan iyaku xalkaa unay ka xukumaan tomi tayarona inuu iska wato gaari 30 milyuna ah ninkana waxa weeyaan waa reer jibuuti weeyaan ninkan sidaa u ooyaya le waxba ma haysto kameraaga fur asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaato mudane madaxweyne ismaaciil cumar geelle ayaan la hadlayaa mudane madaxweyne aabaha dalka ayaan la hadlayaa anigu horta boltigaaga waa mid waxaa ka gala wasiirada mayaqaadka qaranku saddex albaab baa hadhay qof hadduu soo dhex joogsaday eg dibadiiba lama albaabadanaa mua war qof baana salaamayne haye war masaabad ku talagashay saa loo kala jeedo war ma inaa saa loo kala jeedaa ku talagashay mudane madaxweyne taasi waa kow weeyaan halkani waxa waa maamo weeyaan oo iyadana ooyeysa weeyaan weeraqiyo ooyeysaa waa dadkii xaq u lahaa wadanka ciid xaq u lahaa inay wax ku hesho dadkii xaq u lahaa weeyaan halkana waxa weeyaan waa dadkii sagaashanadii asalaamu calaykum waraxmatullaahi ciidankii ma aragtay usoo gurmaday jabuuti dagaaladii markay ka dhex dhaceen fruidka dadkii ma aragtay lagu hor rasaaseeyey madaxtooyada wuxuu sheegayaa wuxuu leeyahay $100 baa 3 bilood lanoo soo shuba abaalkiina sidaabuu noqday waa adigaa arkayaa waxaa ka muuqata barakaatu bismillahi raxmaani raxiim dibba ka muuqata buuxa xamed gadi maana rastaga waa buuxtin cadday mida madaxweyne madaxweynaha salaamaya bisha rabadaan rabadaanka khayrka caawa aan saaxiibadeen waa sidaas oo kale unbay xaqan yihiin waxa weyn waa 3 bilood waa 520 yaa la qaataa wax ku beeran ma lehi waxa weyan mada madaxweyne waxaan ku weydiisanaynaa bisha khayrka leh inaad la soo xasuusaan boqolkiiba 20 baa xaqanahay ani aan saaxiibadeen waa sidaasoo kale unbay xaqan yihiin waxaan dabadeed waxaan leenahay waxaan ahay raggii dhaawac ahaa ay dhibaatadii ku gaadhay halkii barasanaaska waa 2002 wey maanta waa 20 jir aad ku mahadsan tahay waya inoo soo gunaanad markaas kusoo xoori inoo soo gunaanad waxa weeyaan saasa ayaa lagu abaal celiyey raggii imide ee beesha ciise ee difaacay ismaaciil cumar geeli 20 sano kadib silic iyo ma aragtay gaajo ayaa lagu laayay marka waxa weeyaan reer jibuuti hadday doonaya inay badbaadaan waa inay gacanta isqabsadaan ururadana waa la kala baxayaayo waxa weeyaan aniga de maanta xaggan ka sheegaya oo ka shaacinaya waxay bahaashu socotaa inay iminka laga faafiyo social mediaga oo adigaa arkay propagandada socota jibuuti way baabii way gu'i way sidaa way ceenka ya iyakaa wada waxaasi waxa weeyaan shaqadu anakay noo taala inaan ka hor nimaadno markaan waxaan reer jibuuti ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan qowmiyadahana waa la wada dulmay laakiin qowmiyadda lagu sii joogjoogsaday waxa weyaan qowmiyadda afareed deegaanka ee jibuuti ku leeda waa laiska garanayaa 70% ha noqoto 80% ha noqoto haddii laga bilaabo dumeera ilamaa dikhil qaybta ay degaan soomaalidu ee beesha ciise waxa weyaan maaragtay cali sabiix iyo wixii ka sarreeya magaalada jibuutina waa la wada wadaaga dhibtu markaasi waxa weeyaan lak casal xitaa awal waxay ku xidhneen tajuura hadda cartaa lagu soo xidhay markaas siyaasiyiinta ma aragtay ayaa meesha laaqisa se waxaa iman doontaa inuu isbedelka wuxuu ku iman doono wax kale maaha
waxaan ku soo gunaanadayaa waxaan soconnaa 4:30 daqiiqo video oo nin maanta soo dhigay oo dee conclusionkeygana ka mid noqon doonta jabuuti xoog baa lagu isticmaalay dadka reer jabuuti xoog baa lagu xukumaa quri caradiisaa lagu xukumaa marka quraata ee wax isbedel yimaadeen waxay ahayd markii friidka ayay ahayd annagu haddana waxaan niri bal haan isku wada geenno xoogga friidka iyagu shaqadooda ha qabtaan anagu friid ka mid mayi laakiin ururka setiyaday way ku wada jiraan annagu bal shicibkii bal horta han kicinno dadkii aan kicinno laakiin xisbiyaasha kale hadday diidaan inaan wada shaqeyno dhib baa imanaysa marka arrinkana inaan la qabyaaladay maaha hadday ka bixi waayaan sheekadaas waxay noqon doontaa qabiil walba inuu isdaafucdi waxay noqon doontaa inuu qabiil walba isdaafuc hadday iska diidaan jibuusiyaannimada ee markay doonaan jabadda kala soo baxaan markay doonaan na tuuraan siyaasiyiintaan sheegaya reer jabuuti oo dhan dhalinyarta kaartiyaasha isla nool yihiinoo sheekooyinkan iyakuba kumaba jiraan waxaan sheegayaa waa madaxda waa siyaasadda weeyaan marka videogan baan insha allah nila wadaagi waaka raali ahaada videogan waxa weeyaan saaka ayuu duubay waa nin reer jabuutiya oo dadkii dee annaka naga weynaa weeyaan oo xaaladda jabuuti sheegaya dadka reer jabuuti dhammaantoodba waa salaamay meel walba ka horiyeen dabarkaa 3-4 sanood waa joognaa iskoolla ma jiraan hantidii dalku ma jirto dhaqaalihii iyo nolol maalmeedku horay waa kii u guuray dhulka guurkii dhulka gurmaraysiin ed arkaysiinna waa shirkada yar way wada leeyihiin waxaan ummadda reer jabuuti u sheegayaa dalka waxaa na maamulaya bad xukuumada way satiin reer quri caaradii kuraasta ku qora hadiya jeer annagana foog bay naga dhaadhaceen oo quri caaradii waxay kuraasta ku qoraan waa quri caaradii waxaa waxa ummadda lagu yarwaasado waa quri caaradii waxay shaqooyinkeedii xaquuqyadayii hantidayadii nagaga weeciyeen waa quri caaradii waxa ummadda lagu xiro cadaalad laguma xiro waa quri caaradii waxay maanta ay lagula fadhiyaan qalbigiina taa u sheega waxba ma aragtay maanta dee markuu daalimka iyo kala dulmayo laysgaram dhigo inkastuu dulanku lagu batay daalimka dad malo dadmalo dad hadduu lahaa damiir buu leeyaha damiir buu yeelan lahaa daamirku dadmalo dadmalo wuu beertaa wuxuu beertaa inta doonaysa ina wax la gulunto wuxuu beertaa indii buu kuugu yeeray waa guu doono laqolo laqolo beeranaya waa xukun daal inaana haystaa oo waddan yar oo ma aragtay baaxad weyn lagu haleelay ilaahayna taladiisu way noo maqan tahay ilaakiisa waa inaan garan lahaa waa daalim waa dulhu waa xuul waxa meesha ma aragtay nalagu maamulo marka wixii oo dhan baaba iska garanaysi ma iska cad waa quri caaradii wax walba waa hagag wayahay waa quri caaradii weeyaan marka waxa weyaan reer jabuuti anagu diyaar baa unahay inaan reer jabuutinimo inaan wax ku wada qabsanno waxa weeyaan ummaddana waxa weeyaan nin walba laba induu leeyahay iyo laba dhagood buu leeyahay qaar midkooda waxa weeyaan il quraata leeyihiin iyo maaragtay indha quraata leeyihiin su-aasha ugu dambeysa haddaad doonaysid waayahay gebagabadii inkastoo barnaamij ku dheeraanay su-aashaan doonayo inaan ku weydiiyo ood kusoo koobto waxa weeye waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin mucaarad dad shacaba oo yiraahda waxaynu kasoo horjeednaa xukuumadda madaxweyne ismaaciil omar geelle laakiin dadkaasi waxay dhaliilaan oo caayaan oo nasab caayaan dadka ctd ku jira qowmiyadaha kala duwan ee reer jabuuti halkii ay ahayd inay dee dowladda u gardhigtaan ama dhaliisheeda ay sheegaan
waxay ku maqan yihiin inay caayaan dadkii walaalodooda ahaa. Marka sidee isu qabanayaan inay yidhaahdaan mucaarad baan dowladda ku nahay iyo dadkii kale reer Jabuuti baanu caayaynaayo qabiilkoogii iyo nasabkoogii iyo say labada arrimood isu qabanayaan? Soo dhawo marka ugu dambeysa. Ha maya, kuwani waqti badanna la siiyo maaha. Waxa weeyaan waxay joogaan waddan ay sheegteen inay dulun ka soo baxsadeen. Annakii maaragtay u doodanaa xuquuqa insaanka ayay gaadheen inay yiraahdaan ha la dilo, dadkiisii ha la gubo, ninkaas meesha lagu haleelo gacan ha la gaadhsiiyo. Waad ogtahayna dee Liibaan Mustafe oo ah nin dhalinyaro reer Jabuuti oo beesha Gedigursi ka dhashay, laakiin reer Jabuuti dee u doodi jiray xuquuqda. Beljiga isagoo jooga labada indhood baa laga saaray. Rag xisbi ka mid ahaa xisbiga ayaa ka saaran Oron Maayo. Rag ka mid ahaa xisbi xisbiyaashan aan soo sheegnay ayuu dhaliilay baa layidhi. Marka nin ka mid ah iyo rag ka mid ah ayaa iskugu tegay indhaha ka saaray. Imika toddobaadkan gudihiisii ayaa fadhigiisii cadaalada la horgeynaya, insha allah guul baan u weydiisanna. Raggaasi waxa weeyaan iyaku dowladday la shaqeeyaan, maadaama qofkii unu ku dadaaleyn inuu ummadaha isku keeno, inuu yiraahdo war walaal baan nahay, nooloshadan way gaaban tahay, waa laba cisho, dad islaam baan nahay, dhulkan uu naga badan yahay, cadaalad baan doonaynaa. Qabiil baa la galay meeshaasi, xitaa mucaarad rag qaarkooda waxay u jeesteen xalka qabiilkooga, dee laba ayay noqon oo mida amba meesha waa laisku wada iman, amba meesha si qabiileysan ayaa wax loo weydiisan. Wax kale maaha, waana ninkuna Ilaahay nin walba wuxuu kala goyn doono. Laakiinse annaku ilaa hadda ilaa maanta si reer Jabuutinimo ayaan wax ku doonaynaa. Baaqana waan ugu celinna, waanana u jeedinaynaa dadkii ma aragtay ee iska fadhiya oon 30 sano ayaan xisbi nahay oo haddana waxbana qaban, waxbana ka bedelin 30 sanood. Annaku 2 sanood waxaaba ku qabanay, maxaan ugu biirsanaysiin? Leenahayn waa adiga maqlay, waa qori afkiisa, qori caaradiisa waxaa lagu hayaa Jabuuti. Lagama maarmi doono inuu xoog ka hor imaado Jabuutina in la taageero, lagama maarmi. Aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Jabuuti maanta, martina uu noogu ahaa Kabtan Cumar Cali Xasan oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhammaan daawadayaasha aragtidooda ka dhiibanaya, waan soo dhoweyneynaa nin walba fakarkiisa. Dadka reer Jabuutina waxaan u rajeynaynaa khayr iyo barwaaqo, inuu dalkooga uu nabad u noqdo ayaan u rajeynaynaa, iyo walaalnimadooda inay adkaystaan. Kabtan Cumar, mar kale aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Aad mahadsan tahay.